maanta waxaynu nahay dad dhalinyara berina waxay noqonaynaa waayeel dad waaweyn haddaba waxaa jira waayeelkaas markay dadku waayeel noqdaan waxyaabo ay ka qoomameeyaan haddii ay yaraantooda samayn lahaayeen waxaan kula wadaagayaa 5 qodob oo ay tahay muhiim inaan maanta sameyno si aynaan uga qoomameynin markaan weynaano ta koobaad markuu qofku waayeel noqdo ama uu weynaado wuxuu aad uga qoomameeyaa haddii aanu ganacsi furanin inuu yaraantiisii furan lahaa ganacsi oo wuxuu dhahaa haddii berigii aan awoodda haystay haddii berigii aan faraaqada haystay haddii berigii aan lacagta haystay haddii berigii aan maskaxda badan hayay haddii berigii aan tamarta badan u hayay ganacsiga aan ganacsi uga faa'iideysan lahaa run ahaantii maanta meesha aan joogo meel ka sarreysaan joogi lahaa waxay taasi noo muujinaysaa maanta in dhalinyarnahay waa inaan maskaxdeena ka fikirno sidaynu ganacsi u furi lahayn innagoo dhanna ka shaqaysanayna dhinacna ganacsi ka furanayna qodobka labaad ee run ahaantii saa'id uga qoomameeyaan dadka waayeelkaahi waxa weeyaan caafimaadka rabbi subxaana watacaala ayaa noo haya oo rabbi ayaa marka uu noo qorayna waan xanuunsan marka noo qorana waan caafimaad qabi balse sidoo kale innagana gacanteena qayb ka mid a caafimaadkeena ku jira walow aan dhaho caafimaadkeena guud ahaantiiba gacanteena ku jirtaa dadka waayeelkaahi waxay aad uga qoomameeyaan berigii ay dhalinyarta haayeen haddii ay cuni lahaayeen cuntooyin caafimaad qabto oo wanaagsan haddii ay samayn lahaayeen jimicsi haddii ay run ahaantii berigii ay dhalinyarta haayeen ay jirkooda iyo caafimaadkooda u roonaan lahaayeen inay maanta ay sidan ka wacnaan lahaayeen maanta ood dhalinyar tahay waa inaad ka fikirto caafimaadkaaga in ka badan intaad ka fikiri lahayd waxyaabo iska maalinla ahaad iska cunto waa inaad ka fikirto jirkaaga wixii caafimaad u ah khudaarta muhiimka u ah jimicsiga muhiimka u ah si marka aad qof weyn u noqoto aad u noqoto qof run ahaantii 20 jir oo kale ah marka qofku uu noqdo qof weyn had iyo jeer waa waqtiga uu qofku awood dareeyo oo uu maaragtay tamartiisa ay soo yaraato waqtigii uu ku bixin jiray shaqada ay aad u koobnaato amaba uu ka fadhiisto waqti uu qofku u baahan yahay kaliya inuu caafimaadkiisa ilaaliyo kaliya cibaadada iyo tusbaxa uu haysto haddaba waqtigan qofku markuu weynaado mana awoodo inuu shaqo caadiya ka shaqeeyo siduu hore uga shaqayn jiray mana awoodo inuu u ordo sidii hore ugu ordi jiray tamartii hayana ma hayo waxaa muhiim ah intaad dhalinyarta tahay inaad ka fikirto inaad dhaqaale meel ku hubsato inaad saving account aad samaysto maanta ugu yaraan bishiiba ha ugu yaraato $20 $10 $5 hadba intaad awooddo inaad maanta oo dhalinyar tahay oo aanay waxba kugu ahayn lacagtaas inaad meel ku hubsato waxaa hubaal ah in maalinkaas aad qoomameyn lahayd ay si weyn ku anfacayso oo aad run ahaantii si weyn aad u mahadin doonto markaan dhalinyarta nahay waa waqti run ahaantii ay nagu badan tahay mashquul badan oo dhalinyarnimo ah waqti aan ku qaadanno waxyaabo badan oo malaayacniya waxaa waqtiga naga lumiyaa waxyaabo aan micno badan iyo nolosheena waxba ku soo kordhinaynin balse intaad dhalinyarta tahay waa inaad uga faa'iidaysato inaad si weyn dadka u xidhiidhiso inaad xidhiidh fara badan aad abuurto haddii noqoto familka asxaabta iyo sidoo kale naftaadaba xidhiidh wanaagsan ood la yeelanayso waayo waxaa jiri doonta waqti aad qof weyn noqon doonto ood awoodi kari weydo in qof aad xidhiidhiso marka qof walba dadkii uu yaraantiisa xidhiidhin jiray ayuu markuu weynaadana soo xidhiidhiya marka wixii aad maanta dhigato ayuunbaad beri heli maanta waa inaad taageerto qof kastoo dhiban ood awoodid inaad maanta wax ku taageertid maanta waa inaad xidhiidhisid qof kastoo maanta u baahan inaad xidhiidhisid qof walba u baahan inaad taageertid qof walba u baahan inaad garab siisid run ahaantii maalinka aad qof weyn noqoto ayay tani saa'id ku anfacaysaa oo ay dad badan ku soo xidhiidhinayaan qodobka ugu muhiimsanna waxay tahay waana ta ugu weyn intaad dhalinyarta tahay inaad noloshaada faraaqadaada iyo waqtigaaga aad uga faa'iidaysatid inaad si weyn u cibaadaysatid haday noqoto inaad qur'aanka aad marar fara badan aad akhrisid oo aad ramadaan kasta ugu yaraan aad dhammaystirtid qur'aanka akhriskiisa inaad 5 salaadood si wacan aad u tukatid inaad sadaqa la baxdid inaad taageertid kuwa dhiban in aad soo booqatid kuwa xanuunsanaya run ahaantii tani noloshaada dambe wax weyn ayay ku soo kordhinaysaa haddii aad u fiirsato
dadyowga markay gaboobaan aan gabowgu ka muuqanin waa kuwa inta badan cibaadaysta, waa kuwii intay yaraayeen si weyn u cibaadaysanayay. waxay joognaa waqti aanad kala garanayn inaad iminka geeriyoonayso iyo inaad maalmo kaaga harsan yihiin. waxaan joognaa waqti ay adag tahay inuu qofku ku sugnaado waddadiisa. sida keliyaad ugu sugnaan kartaana oo inaad cibaadada iyo rabbi subxaanahu watacaala aad xariggiisa xoojiso. saaxiib yaal, qodobadani waa talooyin ka yimid dad waayeel ah, dad waaweyn oo run ahaantii dhammaantood ka qoomameynaya haddii ay qodobadan sida ay tahay ugu dhaqmi lahaayeen inay maanta meel sare joogi lahaayeen noloshooda, oo dhammaantood marka aad kaaga waramaan waxyaabaha haddii dib loogu soo celin lahaa da'dooda ay ka faa'iidaysan lahaayeen, waxay iskugu soo wada ururaysaa 5 qodob aan kula wadaagay. innaga haddaba waajibka ina saaran waxay tahay inaan ka faa'iidaysanno talooyinkaas ay dadka waayeelkaana siiyeen oo ay siday tahay u dabaqno. saaxiib yaa nabadgelyo. intay ku kulmi doonno barnaamij la mid ah waxaan idin leeyahay nabad ahaada.